dad sheeganaya magac ama siyaasiyiin sheegta ama kuwa cunno ay cunaan iyo wax ay ka raadinaya dadkaas dhibaatadooda inay qayb ka yihiin hurinta colada. Midkii siyaasadda ka raadinaya waxaan leenahay walaalow, siyaasaddu waxay leedahay loolan iyo baratan iyo gobol looga loolamo iyo waqti loo lamo iyadoo caafimaad qabta. Midkii cunno ka raadinayana waa u ducayna, waxaan leenahay warbeel kale allah isaqa kaa siiye dadkan dhibkooda iyo mushkiladooda wax ka raadin cunno. Gel madug degmo iyo deegaan aan intaas oo mashruuc ayna ka socon kuma jiro, waxaana lagu gaaray oo mashaariicdaas iyo hawshaas lagu gaaray wa abni nabad iyo amni ayaa lagu gaaray. Waxaa nagu ceeb ah ama runtii nasiib darro ah in ay aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka mid ah galmudug dad badan inay ugu dhinteen dagaalo qabiil, taasna runtii waa wax aynaan la filaynin. dhacdooyin yaryar iyo waxyaabo iska joogta ah oo Soomaaliya dhan meel walba ay joogto iska haysta waa jiraan, laakiin waxay ahayd tii maalmihii u dambeeyay dhacday. Runtii wax aad u xanuun badan waxaan leenahay, sida haddaba ay diinteenu ay tilmaantay, culimadu hadda ay sheegeen qof muslim muslim kale xaqdare ku dilay ama isku dilay, labaduba naartay galayaan. Soomaaliya xadiiska rasuulka sallallahu calayhi wasallam, kii wax dilay iyo kii la dilayba inaan u bareerno ama lagu dhiirado intaa dhibaatada la eg, waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala naga soo aruuso madeenana samaha iyo wanaagga allaha kasoo adduunya aqraba. Waxaan leenahay arrimahaas yay nagu soo noqon, waa nasiib darro. Haddana culummada, akhyaarta, odayaasha dhaqanka, dadka samaha jecel, waxaan iyagana runti ka dalbanaynaa inay ku garab istaagaan dowladda iyo dadkii loo saaray qabanqaabada gogashii nabadeed, inay hawshaasi nabad ku dhammaato, inay halkaa waxay ku istaagaan dadka walaalahaana ayna dib dambe dhibaatadoodi noogu soo laaban iyo nasiibdarradaas. Waxaa runtii aada iyo aada iyaduna ka mid ah nasiibdarrooyinka inay jiraan dad sheeganaya magac ama siyaasiyiin sheegta ama kuwa cunno ay cunaan iyo wax ay ka raadinaya dadkaas dhibaatadooda inay qayb ka yihiin hurinta colada. Waa nasiib darro inay qayb ka yihiin. Midkii siyaasadda ka raadinaya waxaan leenahay walaalow, siyaasaddu waxay leedahay loolan iyo baratan iyo gobol looga loolamo iyo waqti loo lamo iyadoo caafimaad qabta. Midkii cunno ka raadinayana waa u ducayna, waxaan leenahay warbeel kale allah isaqa kaa siiye dadkan dhibkooda iyo mushkiladooda wax ka raadin cunno iyo dhiiggooda ayaan leenahay. Taasna waxay ka mid tahay dadkaas u dadaarmaynaa iyagoo dhanna iimaanka allah geliyo oo u ducaynaynaa. Haddii wax kaloo hadda moogta la yidhaahdo waa ilaa qof siyaasi sheeganayo qalloocday oo si qaab daran ku raadinaya iyo mid cunno ku raadinaya, midkoodna waa wax u baahan in loo duceeyo oo ilaahay soo hanuunsho. Taasna runtii intaasay tahay. Maantay walaalayaal, gel madug degmo iyo deegaan aan intaas oo mashruuc ayna ka socon kuma jiro, waxaana lagu gaaray oo mashaariicdaas iyo hawshaas lagu gaaray wa abni nabad iyo amni ayaa lagu gaaray ee ugu weyn kuwaa socon karaan. Waxaa socda kaabayaal dhaqaale, waxaa socda hay-adihii dowladda, waxaa socda adeegyadii bulshada. Inta degmo ayna maanta intaasoo mashaariic ka socon galbu ka mid maaha, waxaasoo dhanna waxa weeyaan kuwana bablanka ku jiraan waa kugu wada hadda bilaaban raba hadii ilaha yihahdo. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah waa nabadda iyo amniga. Hadday taasi naga gasho ama deegaanada qaarkood wax ka yimaadaan waa nasiib darro. Waa baraarugii reer galmudug annagu waayahaan dana dadka annagaa wacdinaynay oo lahayn war annagaa naqaana sida khilaafka iyo qallaaso iyo waxay keenaane deegaanada qaarkoodu kuwa waalaha kale oo meelaha qaarkood wax ka dhici jireen waayahaan dambe annagaa ka wacdinaynay oo ka waaninaynay. Aada iyo aada aan uga fogaano aanan ka faa'iidaysano fursadaas iyada ah. Waxaan leenahay dadkan ugu baaqaynaa dhammaan mar kale in la iscafiyo
نبدأ يحسلوني ذا اللي جوه قيب قاطه قف كسته أول قلدن أو وحاس حكي الأحلى دينا ينا أنا دعينه هديها من أقرية هديها من أقرية نحلينا بدأ الله كقط مركا الله يشرفه صدر دار منا عيدا عيد يا إلهي نبرواقه ورمر يبرارين وقاسيو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاش أه.